dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo xubnaha ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu xalay ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid sida la sheegay Al-Shabaab markii weerar ay ku soo qaadeen 3 kontarool oo ciidamada dawladdu ay ku lahaayeen degmadaas sida buundada weyn ee degmada Afgooye, wadada aadda magaalada Baydhabo, kontaroolka Mugweega iyo Haanta Dheer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo muddo saacado socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo 3 jeer oo kala duwan ay dhaceen dagaalka, isla markaana ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka. Saraakiisha ciidamada dawladda iyo maamulka degmada Afgooye weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo toddobaadkan ay tahay markii labaad oo degmadaasi weeraraan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Afgooye waxay sheegayaan in xaaladda degmada Saaka ay tahay mid deggan marka laga reebo ciidamada dawladda oo wada dhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadi goobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday toddobaadkan gudihiisa laba mar.